Mudane madaxweyne waxa halkan ku sugan haween iyo ragba oo aragga naafa ka ah oo ilaa labaataneeya iyo caawiyaashoodii waxa kale oo iyaguna goobjooga oo iyadana martiqaadka ku jira guddoomiyihii ururka dhagoolayaasha iyo ku-xigeenadiisii saddex xubnood mudane madaxweyne martiqaadkan aada u fidisay dadka naafada ka aragga ee somalilan oo ay matalayaan inta hadda halkan joogta saddex ishaa ka soo wareegtay markii ay ahayd maalinta dadka aragga naafada ka ee adduunka oo ay xaflad samaysteen xafladdaas oo ay ka cawdeen inay u iman waayeen mas-uuliyiintii ay marti qaadeen taa dareenkii aada ka muujisay ayaa keenay inaad marti qaado oo aada la kulanto waanay kaaga mahadnaqayaan kulanka maanta aada u fidisay qadada ah u mahadnaqaynaa oo salaamaynaa madaxweynaha qaranka iyo xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharafta halkan lagu maamuusay madaxweynuhu ku maamuusay ee asxaabu lhimam alcaaliya oo ah dadka hanka sare leh magaca la yidhaahdo baahiyaha gaarkaa qabaa adduunyada kale waaba ka bedeshay oo waxay u bixisay asxaabu lhimam alcaaliya dadyowga hanka sare leh waayo sababtoo ah daraasad la sameeyey baa waxay caddaysay dadka ugu maskaxda iyo caqliga iyo fahamka badan markii statistika la qaaday dadka indhoolayaasha iyo dadka indhaha qaba inay nambarka koowaad weliba darajooyin aada u kala sarreeya ay yeesheen dadka waxa weeyaan aragga ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qaaday inay in badan ay ka horeeyaan xagga wax badan oo ka mid ah marka saa daraaddeed baa daraasadaas soo baxday ayaa magiciiba lagu bedelay oo layidhi waa dadka hanka sare leh oo mar walba hiigsigooda iyo hankoodu aada iyo aada buu sarreeyaa taa markaan ka imaado araggu marka hore waa nicmo ilaahay bixiyo ilaahayna subxaanahu watacaala ballan wuxuu ugu qaaday dadka uu indhaha ka qaado oo nicmada u waasiiyo inuu ugu bedelayo janno nebigu sida uu alla subxaanahu watacaala xadiis alqudsi kaga wariyey ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabar haddaan addoonkayga imtixaan aan bado imtixaankaasoo ah inaan ka qaaday labadii uu jeclaa ee xabiibateynkiisa ahaa laba xabiib baa laga dhigay oo labada indhood haddaan ka qaado oo uu ku sabro bedel kale wax kale ugu bedeli maayo baa ilaahay xadiis alqudsi ku yidhi janno waxaan ahayn marka horta janno ayaa lagu goostaa hadduu qofku ku sabro oo uu ogaado in ilaahay subxaanahu watacaala uu keenay imtixaankaas taas waxa weeye waa bishaaro aanay lahayn dadka indhahooda qaba oo ay gaar u leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba gaar ahaan dadka indhaha alla imtixaanku ka soo gaadhay marka kale waxa weeye indhuhu waxay leeyihiin axkaam u gaara oo shareecaduna u sheegtay oo aanu ugu deeqayno marka ugu horeysa ka wasaarad ahaan ka xukuumad ahaan oo annagoo uga mas-uul ah wasaaradda diinta iyo awqaafta uga mas-uul ah de xukuumadda arrimaha diinta in kooraskaa si bilaasha aanu ku bixinno oo annagu aanu qabno qarashkeeda iyo nidaamkeeda oo dhan annagoo samaynana maxaliyaala wixii axkaam shareecada ee indhoolayaasha oo ilaa boqol xukun ah oo aanu hortiina keeni doono aada arki doontaan insha allahu tacaala aad iyo aad bardiso dhoweyne
kulankan wuxuu ka dhashay cabashadiinii horta waad ka raaligelinaynaa horna way dhicin wax la filayana may ahayn haddii la baadhayna sida waxa xumaadeen marnaba qof mas-uul ah oo muslim ah oo soomaaliya ku xilhaya iskama daayo dadka baahida qaarka qabaa waxa ay ka codsadaan inuu kari waayo muwe fadhiga wuu kacaya diintaayna faraysa dadnimadayna faraysa dhaqankayna faraaya marka haddaa warwareystay arrintaa waxa dhacay wax la yidhaahdo isgaarsiinta wararka oo isaseeseegay mooyaane horta waxaad ku calufayabaataan dad mas-uuliyiina oo shirkaa qabateen idiin gooyey ama idin diiday oo idiin baranayaa ma jiro haddii uu jirana aakhirna waa daran tahay ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaaday intaana dowladda soo gaarin qofka u bareera intaasoo naafaha inuu codka weydiiyo marka arrintaa ka raalli ahaada waa taarin keentay maanta haddaynu si nabadna si fiican baa u hadasheen waana ku mahadsan tihiin wixii aanu odhan lahayna sheekha yidhi wasiirka diintii awqaafta intaa uu yidhi baa naga warahay waxaan kusoo xidhayaa keliya haddii alla yidhaahdo shirkan inoo bilowday aada isba inaa wareysan waxaa u baahnayd inay waxaa tabarisan meedaan odhan waayo dee raaligelin iyo qadayar masuuliyad buu ahaa haddii alla yidhaahdo maalinta axadda waxaa la kulmi doonaa madaxdiina guddoomiyaashiina iyo kuwa ku xiga haday ubataan inta ka horeysana waxaad soo mari doontaan oo isla shiri doontaan wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada wasiir mustafa oo halkan fadhiya inta ka horeysa idinkaa isla soo heli waxaad idinkeen markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno ama hadda aan qabanna ama mustaqbalka iyo wixii dhibaatay tabinayseen iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa lii keeni doonaa haddii la dhaha hadda aynu kala heli wixii wara waxa la qaban karay iyo wixaan la qabanayn noqon mayso intaynu qadan ku kownaa inu kala tagno isla farrintaana waxaa qaadaya golaha wakiilada geeni halkan waxa fadhiya xubno badan oo golay wakiilada ah oo iyagana mas-uuliyaddaana saaran in laga ay saaran tahay arrimaha baahiyaha gaarka inay ka hadlaan hana ogaadeen inaana iyagana golahooda ku jirin qof baahiyaha gaarkaa qaba oo arrintooda ka warrami karaa iyagana waxay halkan u yimaadeen inaad dhegaystaan warkiinana qaadaan golayaasha qalanka loogu taliya ay gaarsiiyaan marka aad iyo aad oo mahadsan tihiin waa idin ducaynaynaa haddii anaga hawsheena axaddaynu ka dhammaan doonaa ninkaa bixiya ebulka ee hayeena waa mahadsan yahay iyo ka hore bixiyey madaxdii gaftayna saasa war hala ahaanaysaan idinima weyday kolo waan hubaan in madaxda ka mid inaan xumaan iyo quursi iyo yaraysi midna aana u dhicinee waxbaa qaldabay aad iyo aad oo mahadsan tihiin hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.